madaxtooyadu liis bay muxuu ahaa soo diyaarsatay sida ay noo yimaadeen liis baana tusay aanan garanayn liiskaas boqolkiiba 70 dad ma ahayn xitaa habraacii soo maray dad feel xeeste ma ahayn dadaan aragna ma ahayn dadaan wajiyadooda garanayno muxuu ahaa ma ahayn arrintaas waxay keentay shoog waxay keentay khilaaf ilaa xalay waxaa socday muran murankii markuu dhammaan waayey waxa weeye anigu gudoomi ahaan oo sabab ahaa isaba soo jireena xubnahoodii xubno aan meesha ku jirin dad bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maanta oo ah maalin isniin ah bishuna tahay bishii koowaad 2024 waxaan rabaa halkan inaan ku qasho jiraid waan kaga hadlayno arrimihii ilaa xaalay ka dhacay xasmada dowladda gobolka Puntland ee ku saabsanaa arrimihii suuxitaanka baarlamaanka dowladda Puntland ee lixaad sida la wada ogsoon yahay 12-kii bisha 12-aad waxaa noo magacaabay guddiga khilaafaadka iyo ansixinta baarlamaanka Puntland oo ka kooban 7 xubnood oo aan u ahay guddoomiye iyo xoghayn waxaan shaqada bilownay 12-kii bisha waxaan sameynay ajende ah 6-12-ka in muxuu ahay soconayso fayl qabashadu alxamdulilah rabbi caalamiin arrintan waxaan ku guuleysanay waxaan qabanay 244 fayl ayaan qabanay shaatiga bisha markii shaqadii muxuu ahay dhammaan weyday hal maalin ayaan ku darnay 6-12-kii ayaan gabagabaynay intaa waxaan kaba shaqo soo qabanay inaan la shirno musharixiin mucaarada bulshada qeybaheeda kala duwan haday noqoto muxuu ahaaye culimo haday noqoto muxuu ahaaye ganacsato waxaa kaloo la shirnay madaxweyne hore Farole waxaan la shirnay musharixiin kale waxaan la shirnay isimo dhammaan waxaan ka hadlaynay maadaama khilaaf siyaasadeed uu dalka ka jiray in anagu nahay guddi dhexdhexaad ah iskuna kalsoon dadkuna ay magsab ku tolaadaan shaqadii hadday soo dhammaatay waa la rabay in la sameeyo sidii loo kala guri lahaa guddiga khilaafaadka wax loo magacaabaa waxyaalaha khilaafaadka ku jiro xubnaha khilaafaadka ku jiro in muxuu ahaaye la kala guro haddaan shaqadii guda galnay waa runay wixii inaan gurno waxay muxuu ahaaye caqabado guddigii oo muxuu ahaaye lasoo dhexgalay anaguna dee guddi dhexdhexaad baan ahayn mar haddaa dhexdhexaad ahayn dadko dhan inaad u cadaalad samayso ayaa loo baahan yahay laakiin dadkii u garnaqaysa haddaa dhinac garab ku saadho ama dhinac kale wax ka siiso ama iyagii marjac ka dhigato waa fashilmaysaa sida loo ogsoon yahay ilaa 2005-kii ilaa hadda waxaa soo jiray guddiga khilaafaadka lagu caabayay waxaa jiray habraacyo la maro annagu marka guud ahaan waxaan soo jeediyey anigu guddoomiye ahaan Isxaaq Axmed Xasan in aan wax jacaylkiisa iska dayno waxa aanu jeclahay iyo waxa guddiga qaar ka mid jecel yihiin iyo wax madaxtooyadu jeceshahay iyo wax musharixiintu jecel yihiin hadaan sadayno wixii halkaa yaal raaco weliba gobolada Nugaal iyo Sool Nugaal iyo Sanaag khilaaf muxuu ahaaye kama jirin laakiin meelaha khilaaf ku jiro badanaaba waa xubno muduga iyo xubno bariga iyo arrinta muxuu ahaaye SEO siyaasada badan muxuu ahaaye ku meelaysanayeen arrinta hadda sidaa ahayd anagu waxaa ku dadaalnay inaan wax badan la dagaalno musuqmaasuqa iyo tabamarinta dadka oo laqdoba loo sheego dadka oo laalush laga qaato ummadda hore iska horkeeno dadka oo la isku dilo intaba wax weeye waan la dagaalnay intaa kabacdi waxaa dhacay madaxtooyadu liis bay muxuu ahaay soo diyaarsatay sida ay noo yimaadeen liis baana tusay aanan garanayn liiskaas 70 dad ma ahayn xitaa habraacii soo maray dad feel xeeste ma ahayn dadaan aragna ma ahayn dadaan wajiyadooda garanayno muxuu ahaaye ma ahayn arrintaas waxay keentay shoog waxay keentay khilaaf ilaa xalay waxaa socday muran murankii markuu dhammaan waayey waxa weeye anigu gudoomi ahaan oo sabab ahaa isaba soo jireena xubnahoodii xubno aan meesha ku jirin dadaan u qalbin muxuu ahaaye mitaraad iyo masiirka muxuu ahaaye Puntland in meeshaas dhib iyo khilaaf ka imanayso anigu gudoomi ahaan waxaan sabir arrintiisa u hakato waxa weeye bal ka dhac si aan Puntland u badbaadiyo ma rabin inaan shijaay qabto ilaahdo waa iscasilay waayo dhibka weyn baa imanaysa waxaan ka cararayo
مرة تبين إن نوع هاي أنت حل جاس عطي ويسمحهم أو كده عادي إن أنا وقيم كنغضه واحد سلها أنت ما دام أذو حكي سي والها كنا يا بنت واحد هساك إن نوع هاي دي شو صار غنو حالا بيدي أمريكي واحد سوق لي اللي هو اللي سوق لي إن نوع هاي برواكي بالله نوع هاي ساعة سحقية هاي أنا ما نوع عسى سوق لي أنت أقول أنا وحيون غطي شو نظام باجرة برامج روسو حلو نظام باجرة الوشاعيه عيد باجرة شاعسة عيد باجرة كده واقضة حبراء بمحوا هاي مران أنا مرفع الشيء وعدين يا أمد في بلا وحي حالة مش كده عي وحكة جرى إنا نتجن أنا وإنا نقول تجوجت إنا نسيح سيحد إنا نهلا كهلك أحد إنا نخوك نعسلين إنا ضد بدر عن محوا هاي كود هذا لي محوا هاي سيد هذا وده كوس غدا waa dadu soo tuna bulan waxaan ma qaadi karo waayo bulan wada ogolaasho wada jir wala wada limo wax sida haasho ayaa lagu joogay laakiin inuu nin soo wax iska ma ahaayey sheegto ma ahay wala ismagaaba madaxweyna wala doortay baarlamaan kasto waa soo xulay aniga wala magacaabay laakiin waxa loo baahay in sharciyada uu shaqeeyo in qof rabitaankiisa iyo arintadii lagu shaqeeyo waxa loo baahna anuu muwaadin baan ahay وادين تقول لك كبيرة، تقول له وحبه بحنت هاي بتبادو، أيه ما حبه بحنت هاي، ما أنت هست وحيد هو حلو هو اللي تقسم إياه، ولا يا هذا واصح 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 ما هاي هو بحنا، وحبه أنت مصر كي مال كي مجا وحكوي جلتها كبلا، على نحي، تقول له ماشى ترى عيد اللي في ولا يقعد، بيحوا حسبي ولا يقعد، وحنا وح سوجي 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 توي مدر بدر خضر باي خضر باي ويه، ما تروح رجوا حيلي وصحي. كلها وحوبة حتى يدد وقلمة بارلمان وقلمة دائما الشعب والدمير يدمير كلها المال فوق بلد دوري كلها وحوبة حتى مثلات وحوبة حتى بارلمان وقلمة وحوبة حتى مدح وقلمة وحوبة حتى وسيرو وقلمة وحوبة حتى يدد وشقية وحوبة حتى يسل حساب تن إيو كرجوكتين إيو عدالة دوري شقيسه وهو مركة وح مركة وادي مركة وادي وح بيش كده عي وحنو كوجحي يوحى كسيحي يوحى كأري من المجد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.